بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي دنوبتين هدافة ما أنت بيش صدح يطبع أنت بيش يكون يتبناد وحن لك لني أم بحول أم وذاقني شقادي قارن كأنوها إن أنك إيو قدي ذا تعليم تسارع يان كولاني وان إسواري سنني wixii tacliinta sare ku saabsan iyo waxbarashada sideeda guud ahaanba intaba waan iska wareysanay. Waan waqti xogaaya ayaan ku qaadanay, waanan wax badanna waan isla fahanay oo dee sidii kor dalka waxbarashadeeda loogu soo qaadi lahaa ay ka mid tahay oo muhiimadduna inta ay tahay. Maanta waxaanu soo gaadhnay oo nagu casumay golaha wakiilada xaruntooda guddida joogtada ah iyo anshax marinta. Runtii si aad u wanaagsan oo heer sare ah ayay noo wareysteen, aanuna isu weydaaranay oo xog wareysi ah waxay naga wareysteen oo aanu uga warnay maraaxilkii tacliinta sare soo martay, wixii la soo qabtay ilaa iyo hadda, waxa aanu gacanta ku hayno ee aanu doonayno, iyo waxa noo qorshaysan. Waxaa xoogga la saaray tiro iyo tayaba horumarka jaamacadaha, horumarka macallimiinta wax ka dhiga, horumarka iyo tayada ardayda la qaadanayo. Marka guud ahaan arrinkaasaanu meel wanaagsanna waanu isla dhignay, hadday baahi tahay, hadday tayayntii waxbarashada tahay, haddii ay tahay sidii aanu u wada shaqayn lahayn dhinac walba waanu taaban. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waanu nala kaftano, waxaanu idhi dee shalay waxaad noo ahaydeen qoladii aanu imtixaamaynay markii la kala saarayay xildhibaanada maantana waa idinkaasoo idinkiibaana imtixaamaye. Aad iyo aad baad yacni maaragtay aanu isu wadiirsanin. Intaasaanu maaragtay aan ka odhanayaa, laakiin wuxuu ahaa kulan runtii waxtar ah ayuu ahaa. Waanu aad u kala faa'iidaysanay. Arrimaha baahiyaha tacliintana waa la yara taataabtay, iyo si dalku horumar degdega u gaadho inaanay jaamacaduhu noqon uun waddadii la raacay berigii la aasaasaye, dalka baahidiisa in laga jawaabo, khaasatan xagga injineerinka, xagga caafimaadka, xagga yacni badaha, xagga degaamada, yacni waxaasoo dhan si qoto dheer baa loo taabtay. oo subjectskii iska rootiinka ahaa ee jaamacaduhu dhigi jireen na in aad looga guuro waxa dalka horumarinayana aad loogu dhiirado. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.